masuulinta maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera oo hoggaaminaya gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ayaa saaka kulankii sanadlaha ah la qaatay shaqaalaweynaha dawladda hoose ee degmada Berbera iyagoona saaka subaxnimadii hore ugu qabtay kulankaasi barxadda dawladda hoose ee degmada Berbera waxana ka soo qayb galay in ka badan 900 oo kamida shaqaalaweynaha dawladda hoose ee degmada Berbera kulankani oo sanad walba uu qabto maamulka dawladda hoose ayaa waxa lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tagay ee 2019 sidoo kale waxa ay masuuliyiinta maamulka dawladda hoose ay shaqaalaha ugu bishaareeyeen in sanadkan 2020 guud ahaan shaqaalaha loo kordhiyay mushaharaadka 300% waxaan halkaas ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda maaliyadda iyo maamulka ee dawladda hoose ee degmada Berbera ugu horeyn waxaan doonayaa inaan ka faa'iideysto laba qodob saddex qodob aan u soo jeediyay shaqaalaweynaha dawladda hoose ee degmada Berbera anigoo ah agaasimaha maamulka ee maaliyadda dawladda hoose ee degmada Berbera sanadba sanadka ka dambeeya waxa aynu galaa xawaare iyo inaynu shaqada aynu hayno magaaladeena iyo degmadeena aynu laba laabno innaga oo sanad kasta doonayna inaynu muujino waajibaadka shaqo ee wax kasta iyo qof kasta iyo mas'uul kasta hoos imanaya sanadihii ugu dambeeyay dhowr harfoodhig baynu soo qaadanay falilaahi alxamdu way noo hirgaleen sidaasi sallimada ayaanu doonaynaa sanadkana inaynu qaadano oo aynu horu sii soconno xogayaha maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyaguna halkaasii ka hadlay ayaa shaqaalaha ugu hambalyeeyay mushaar kordhintaasi isla markaana kula dardaarmay inay shaqada si adag u dardar geliyaan sanadkan 2019 sanadkan 2020 waa aruuriyo kale oo suuban shirkanna waa shirkeenii joogtada ahaa ee sanadlaha ahaa shaqaalaweynaha iyo maamulka dawladda hoose lagu yaqaanay bilowga sanad kasta inay ku dardaarmaan kuna sii heshiiyaan in shaqadu hor u socoto haddana haddaan sanad raacin ma ruuma gaalo ma tahay waligaa shaqadu ku soo noqo laguma dhalaalad inta islaamka war salaada tuko oo ilaaha ku abuurtay caabud oo wallaahi wax ku wanaagsanaado kaga fiicnaata mooyaane habsanban kan la ilaahay tisbaranba maysaan shaqaalahooda saada tukato saada subax baad heegan tahay duhur baad heegan tahay casar baad heegan tahay maqrib baad heegan tahay cishaay baad heegan tahay ilaahay baad heegan u tahay marka binaadam maxaad ka sheekeynaysaa binaadamu haray ilaahay baa soo taagtay waxaan idinku dardaarmayaa inaad cibaadada ilaahay daashataan inaad ilaahay mooyee inaad cid kale ka baqanin cabsidu waa ta ilaahay uu kaa dulqaadaya ka daciifka ee biniaadamka kula mid aad ka cabsanayso uu kaa dulqaadaya markay sida ka cabsid aad sida ka baqato biniaadam ka baqan maysid laakiin haddaad ilaahay ka baqawayda biniaadam kuna kama baqanaysaa fayfad ku qoysaa maxamed cabdilaahi soo faristay star tv magaalada berbera